waxaa maanta magaalada buuhoole lagu qabtay munaasabad ballaaday ka qalin jabisay macadka abi. Ardaydan ayaa bartay cilmiga saxaafadda, waxaana ka soo qayb galay culimaawdiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay macalinkii tababaray ardaydan, wariye Khadar Cawl Ismaaciil, oo ka warbixiyay wixii ay barteen ardaydaasi. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay maamulaha macadka, Dr. Cabdulqaadir Maxamed Aadan. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay Cabdullaahi Jaamac Haaruur, oo guddoonsiiyay shahaadooyinkii ardaydan. Raaxadkan soo gaadhay galabta, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay soo barteen marka dad badan waxay soo weydiinayaan, maxay dadkani soo barteen? Dadkani waxay soo barteen culuunta saxaafadda oo basiga ah, culuunta saxaafadda ee aasaasiga ah. Waxay hadda toos u geli karaan heerka diploomada haddii ay jaamacad timaado, iyagoo marka uga sii gudbi kara digreega. Marka culuunta aasaasiga ah oo lix bilood iyo professional journalistics. Dabar ahaantana ardaydan waxay nasiib u yeesheen inay ka soo gudbaan imtixaamaad runtii aad loo soo diyaariyey, oo isugu jira imtixaan qoraal ah, imtixaan oral ah ama interview oo hoos u yaqaan oral interview, iyo sidoo kale imtixaamaad practical ah oo qayb ka mid ah aan filayo in halkan ay kasoo bandhigi doonaan ama ku daawan doontaan. Sidoo kale akademiyadu ma aha keliya qaybtan saxaafadda, waxaa jira culum badan oo lagu barto, culumta caafimaadka, nursing iyo nutrition iyo pharmacology iyo takhasusaad kale oo aan hadda doonayno inaan ku soo darno qaybta dentistryga iyo gynecology haddii la helaado. Sidoo kale qaybta maamulka maaraynta iyo culumta arrimaha bulshada. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaa sharaf iskale Allah iskuulkan keenay halkan. Marka xigta waxaa sharaf aan la soo koobi karin iskale dhammaan macalimiinta ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan iyo soo saarista ardaydan dhalinyaradan qiimaha iyo qadarinta mudan ee runtii inoo soo saartay ardaydan sharafta mudan ee maanta inoo lix bilood ku jiray barashada saxaafadda. And at secondly, I would like to end up to our much beloved teachers, respected students, prior parents, graduation students, audiences, type of media, and other participants in these occasions. Ladies and gentlemen, I am so delighted to be ahead of you and of you, Andy. Hadna daayirtan quruxda faraha badan laba iskale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaftida iyo quruxda iyo shuxmadda idinka muuqata. Si gaarana waxaan u mahadnaqayaa macadka Abyan iyo dhakaatiiradiisa iyo anigu si kala baan u aqaanaaya Samafale Khadar Cawl Ismaaciil. Asalaamu calaykum, Cabdi Ismaaciil Degan, Star TV, magaalada Buuhoodle.